بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يكسو دواذا وريسي قاروان لي لانينو محمد مختار إبراهيم هو مدحة معدك سيد أم وحن ويدين دونا سؤال دوره وكو أدن شركة دوان لفيل يوهن وكفر ومقالة دوسة مريب إحانو تمام القبلات كسومالية دي قل مذوق يوليب أحرما كلا يوعدو فربضان مركو رأيان سو دوين ياه مدن مختار كسو دوو قبجوك تيفي ومحسن تاي وايها يقول رأي وحن بل كورا أهمية دا شركة دوسة مريب وقولي يهي يوليب محاحل يان كسو بيك runtii sidaan la soconno kulan ay wada dhaxmara dawladda dhexe iyo dawladaha xubnaha ka federaalka oo lagu guuleystay waxa uu dambeeyay June 2018kii marka waxa la kasoo wareegtay muddo 2 sano iyo hadda ay ku sii socoto bil ee xilli ay wada kulmaan meel wax isla wada dhigtaan hadda wadankana waa hay'adaha sharciiga ah oo loo baahan yahay inay wada tashtaan ee wada shaqeeyaan marka dastuurka dalbanaya masraxada dalka ay ku jirto marka muddo 2 sano ah ma isku kulmin marka baahi gooni ah ayaa loo qaba dhowr jir wal isku dayay in shir la qabto laakiin ma aanay dhicin waxa xasuustaa shirkii garowga ka dhacay ee dawladda dhexe dowlad goboleedada dhaxmaray laakiin ka fashil ayuu ku dhamaaday mid waxa jiray ayaga September 2018kii gooni u qabsadeen oo magaalada Kismaayo ku qabsadeen ee ku dhawaaqeen inay sameysan doonaan ciidan gooni ah oo ay sameysan doonaan madal gooni ah laakiin kaalftigiisa ma aanu noqon mid miro dhala marka baahi ayaa jirta oo ah inay wada tashtaan hay'adahan dastuuriga ah ee dowlad goboleedyada kadibna ay wada tashtaan dawladda dhexe iyo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada inuu farmaajo kuna kulmaan magaalada Dhuuse Mareeb codku uu go'ay raalahow in madaxda dowlad goboleedyada ay diidan casuumaadda madaxweyne farmaajo xilligan ay ku kulmaan Dhuuse Mareeb ee runtii markii ugu horeysay ee madaxweynaha uu madal fidiyo ama gogol uu fidiyo oo yiraahdo hal imaado ma aha ee labadan sanaba waad qiyaasaysay ee dhowr jeer waxa jirta uu madaxweynaha fidiyay gogosha laakiin sidii la filay aan u dhicin ama markii ay dhacayna aanu kasoo bixin ee wax la isku afgarto waxyaabaha ugu waaweyn oo keenayo runta u baahan in laga wada hadlo waxay tahay awood dowladaha macnaha dadna tendency waxa jira dowladda dhexe ay rabto inay awood yeelato dowladda dhexe oo ay ayda noqoto gacanta sareysay oo ayda noqoto macnaha cid ugu dambeysa go'aanka iskale dad waxa jira oo dowlad goboleedyadan waxay awood bidayaan federaal oo dowlad goboleedyada ay yihiin awooda dhexe awooda macnaha weyn ay leeyihiin ay filayaan oo ay saameyntoodu weyn ay leeyihiin qolo saddexaad ayaa jirta oo qoladan Soomaaliland oo ayda dhahaysa waa go'nay soo marka awoodahaas isgarab hayo mid dhahaysa waa go'nay mid dhahaysa dowlad goboleedta iskale awoodaha iyo qolo dhahaysa dowladda dhexe ayaa iskale saddexaas awoodood ayaa ishaya marka kuwaas ayaa u baahan in laga wada hadlo hadda waxa umalaysaa dadka doodooda inay ku saleysan tahay inta badan ee arrimaha doorashada laakiin runtii waxa la isku hayo macnaha waxay tahay waa nooca awoodaha uu qaybsanayno nooca federaalka uu noqonayo nooca anaga aan siyaasadda isugu matalayno nooca anaga aan rabno cidda aan rabno inay siyaasadda noo hesho aan ku soo xulanayno marka macnaha arrimahaas waaweynka ayaa la isku hayaa oo dumalaysaana badana inaan si fiican loogu wada sheekeysan ee markay unduruufta kaliftay iyo maray noqoto laga maarmaan oo ah sida hadda doorashooyinka kale in lagu soo boodo sida la socoto dastuurkeena macnaha muddo dheer ayuu qabiyay yahay oo leeyahay hala dhameystiro sababtoo ah macnaha haddii uu dastuurka dhameysnaan lahaa arrimaha wax badan asagaa xallin lahaa laakiin dastuurku laftigiisa wuxuu u dhammaan lahaa waxay tahay waxaanan wada hadal dhaba laga gelin arrimahaas waaweynka oo u baahan in inta laga tashto laga wada heshiiyo den markaas dastuurka loo qoro kadib way fuudaan leed laakiin hadda waxaad u malaysaa kariya in symptomska aan kusoo boodayna mar walba oo 4 sano mar ah oo dhahnaa war heer seeyana laakiin inta kale aan kala maqanahay ee si doorasho jirin macnaha dastuurkii aanu la dhameystirin taana marka waxay keenaysaa mar walba inay Soomaaliya 4 sanoba ay raadiso qaab ay isu dooratay iyo sida ay isu matasho intaa waxaa dheer qoro walba waxay ku doonaysaa ama ha noqoto dowladda dhexe ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqoto waxay isku dayaan inay kontroolaan ama ay maamulaan maana wadada loo marayo doorashooyinka loo marayo si ay u hubiyaan maxsuul ayaga ay jecel yihiin inay soo baxdo soo marka cid walba marka waxay rabtaa inay ayada gacanta sare ku yeelato qaabka ay doorashadu u dhacayso sidoo kalena si natiijo ayada ay rabto ay kasoo baxdo dowlad goboleedyada laftigooda aragti mideysan ay wada leeyihiin ma jirto maana tusaale ahaan kasoo qaad hadda hadii la yiraahdo dhammaan dowlad goboleedyada maana 4.5 ma rabtaan waxaa suurtagal ah qolo inay tiraan maya waxaa ma rabno 4.5 oo qaabka Soomaaliya ay hadda siyaasad ahaan ay wax isugu doorato ay wax isugu matasho waxaan rabnaa in loo guuro hal qof iyo hal cod laakiin waaqaca arrintaas haddana
ma muuqato inuu hal qof iyo hal cod dhacayo. Marka laftigooda waxna waxaad u maleysaa inaan ka wada midaysanayn aragtida ah qaabka siyaasadda aan isugu matarayno iyo qaabka aan isu dooranayno. waxaan ognahay maamul goboleed Soomaaliyeed galmudug inuu yahay maamul cardoon ah, dhawaana madaxdeedii la doortay, amnigii xoogganaa yahay lasulana iminka inuusan meesha jirin. Waxaa sidoo kale soo baxaya in ciidamada harimcad halkaasi ku sugnaa ee dowladda ay kasoo dadgurayneyso, maamul goboleedyada madaxooda ciidamo ay geynayaan, bal amniga guud ee dhuusmareeb sidoo noqon karaya isleeda. ma filaayo hadda khatar amni oo weyn inay ka jirto dhuusmareeb inay ka jirto ma filayo, sababtoo ah macnaha waxaa muuqato xami macnaha wada shaqeyn ah, rajo ah in macnaha isfaham meesha lagu gaaro. dadka gaar ahaan dadka deegaanka ah ay doorteen ayaga inay isoo dhawaadaan, ayaga inay wada shaqeeyaan, ayaga inay maamulkooda oo xoojistaan. soo marka ma filaayo caqabad amni weyn inay ka jirto, laakiin caqabada weyn imaanaysa waxay tahay siday ayaga shantooda laftigooda mowqif midaysan oo ku aadan arrimahan ay u qaadan lahayn. dabcan way door bidayaan inay ayaga awooda yeeshaan, ayaga ay soo xushaan, kadibna ayaga marka xildhibaano ay raalli ka yihiin deegaankooda uu kasoo baxo. laakiin taa waxa ka hor imaanaya waxay tahay sharciga hadda la ansixiyey oo macnaha oo ku salaysan in la yiraahdo hal qof iyo hal cod, laakiin asagana dhibaatada haysta macnaha waxay tahay waaqaca iyo ha noqoto mid siyaasadeed, ha noqoto mid amni, ha noqoto mid dhaqaale oo aanan u diyaarsanayn. marka macnaha waxay noqonaysaa un keliya in meel dhexe laisugu wada yimaado oo qolo walba waxa ay jeceshahay kasoo durugto oo meel dhexe laisugu yimaado si aan waddanka uu qalqal siyaasadeed u gelin. laakiin mar walba waxaana laga maarmin oo dadka Soomaaliyeed u baahan yihiin waxay tahay gaar ahaan isweydiyaan macnaha mar walba oo afar san la gaaro qalqalkan iyo cabsidan iyo walwalkan iyo in macnaha la yiraahdo qoraa gooni uu awood u yeelatay ama in la yiraahdo macnaha hay-adihii dastuuriga ahaa ayaa la tirtiraya in la isweydiiyo layra wareen afartii sana ee aan soo jirno ama afartii kale ka horreysa maxay ahay dastuurku u dhammaystirmi laayahay si aan kaga gudubno caqabadahan soo laalaabanaya ee mar walba afartii sanaba ee aan raadinayno qaab aan isku doorano iyo qaab aan ka guurno. sidoo kale arrinta 4.5-ka ah ayada laftigeeda waxay u baahan tahay in si dhab inta looga wadaado qaabkii looga guuri lahaa haddii laga guuriya in laysku waafaqo. arrinta federaalka waa arrin aada u muhiimsan oo ah awoodahaas qaybsigooda ayaga laftigooda haddaanan kuwaas marka meel la saarin mar walba afartii sanaba halkan baan kusoo laabanaynaa, doodahan ayaan qabanaynaa, qolo kala didsanaa arkaynaa, dadkii oo lagu mashquulinayo macnaha doorashada iyo ayaad arkaysaa. laakiin caqabadaha runta waxay ka jiraan dastuurka una baahan xal runa. haddii ay dhacdo in roadmap ay soo saaraan, ma aqbali doonaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya? runtii intaan ka ogahay dowladda oo iyo hay-adaheeda macnaha ama ha noqoto baarlamaanka ama ha noqoto xukuumadda, ayaga waxay ku adkaysanayaan inay yiraahdaan annaga ayaa dastuuri ah, annaga ayaa nala wakiishay, annaga ayaa matalayno. maanaa waxyaabaha culayska ka imaanaya waxay tahay xildhibaanada waxaa laga soo xulay ama ha noqdaan aqalka hoose ama ha noqdaan aqalka sare waxaa laga soo xulay dowlad goboleedyada. hadda dowlad goboleedyada waxay ku doodayaan inaysan ayaga matalin. soo marka su-aasha macnaha wacanaa waxay tahay hadda waxaan ay ku cararayaan oo ah annagaa soo xulayna xildhibaanada dambe macnaha saameynta ay ku yeelnaan iyo macnaha ay u samaynayso macnaha waddadii horunba haddan lagu laabanaa dowladda dhexe ayadana caqabadaha hortaagan waxay tahay baarlamaanka ayada ayaa awoodda ka qaaday oo dadkii macnaha markay imaado waxyaabaha ugu horreysa dowladdan ay ku dadaasho waxay tahay in aanu baarlamaanka awood yeelan. soo marka kalsooni badan laguma qabo inuu yahay baarlamaan run ah oo matalaya dowlad goboleedyada. marka labadaas qalad ayaa labada dhinacba ka jira. sideed loogu heli karaa marka dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dalka ka jira? hadee waxa uun hadda furo macnaha waxay tahay wax la yiraahdo macnaha xal siyaasadeed oo ah inaan la fiirin sharci, sababtoo ah macnaha cid sharci ku taagan ma laha. macnaha dastuurkii maa markii ugu horreysay la jibiyo horaa loo soo jibiyey, waa lagu celceliyey jibintiisa. marka horta xal oo sharci ama xal dastuur meesha ma yaallo, waxa yaallo waa xal siyaasadeed oo ah in inta la wada hadlo wax un raalli laysaga yahay wada ogol ah la wada sameeyo. laakiin macna ma muuqato cid sharci ku taagan oo dhahaysa annaga sharci ku taagan ma jiro, sharcigu waa la jibiyey, dastuurku waa la jibiyey. laakiin waxa un furan macnaha waxay tahay in la wada hadlo wax raalli la gaaro si xaaladan kala guurka looga gudbo. waa hagaag guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa wareysigii gaarka ahaa oon la yeelanayay maxamed mukhtaar ibraahin oo ah guddoomiyaha macadka sitam. waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay guddoomiye.